annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Mowjeex iyo xeebta gobolka Awdal. Guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaalilan ayaa kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Soomaalilan, waxay kaga arrinsadeen xaaladda abaareed ee soo food saartay deegaanno ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Soomaalilan, isla markaana waxay iftiimiyeen qorshaha qaran ee lagula tacaalayo abaaraha Soomaalilan ka jira. Madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha Soomaalilan, ayaa ku dhawaaqay abaarta Soomaalilan ka jirta. Waxaan marag ma doonaa in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR ama hay-adda maaraynta afooyinka dabiiciga ee la xidhiidha xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 38-aad golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka hawlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha laga jawaabayo abaarta. Guddida abaaraha Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxay qodobada ay qaadeen ee lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu soo food saareen. Hawlgelin kow, hawlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran. Laba, dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha, kuwaasoo tiradu gaadhaysa 40 ceel, kuwaasoo ku yaalay goobaha biyo yaraantu ka jirto gaar ahaan gobollada bariga. Saddex, waxa biyo dhaamis laga bilaabay booyadihii xukuumadda gacanta ku haysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Mowjeex. Afar, waxay hay-adda NADFOR ama hay-adda maaraynta afooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay. Qiimeyntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saameysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno, caafimaad, ilaa ina 1,200,000 oo qof saameyso iyo la filay 4 bilood soo socda. Haddaba si wax looga qabto xaaladani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan $3 million oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida in hawsha wax laga qabto. Waxaan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici ayaa baaq gurmad u diray shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsada reer Soomaaliland, gurbajooga reer Soomaaliland, hay-adaha caalamiga UN-ta iyo local NGOs-ka iyo international NGOs-ka, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saameysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto abaarta, inana garab mariyo xanuunada iyo aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba laga bilaabo maanta, waxaan ku wargelinaynaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana noo shubo. Ugu dambeyn, xukuumaddu insha allah laga bilaabo sabti soo socota waxay xoojin doontaa baahidii koowaad ee ka soo baxday
daraasad lagu soo sameeyay gobolada biyo ku noqday marka waxaan xojineynaa in booyadii la diray ma aheyn in biyo dhaamis intii awooddayda ah in la bisha maxayd sabta soo socota insha allah ayaa saddexa gobol ee weliba bariga yaa laga bilaabayo loo biiri doonaa waxa kaloo la qaybin doonaa loo qaybin saddexa gobol 10,000 oo qoys raashinkooda